gudoomiyaha degmada Xarrax Cabdirsaaq Cabdiraxmaan Saalax Nabadoono iyo waxgaradka degmada Rako ayaa kormeer ku tagay booshan oo ka dilacday dooxada Kudmo. Inkastoo ay booshani dhibaatada deegaanka la siman tahay boolaha kale ee ka dilacay dhul daaqsimeedka degmada Xarrax, booshani waxa ay khatarta ugu badan ku haysaa ceelbiyood cusub oo dhowaan dowladda Puntland ka hirgelisay degmada Xarrax. Ceelkan oo waraabiya kumanaan nafle ah oo dad iyo dunyo isugu jira ayaa haatan qarka u saaran in dumuhu maadaama ay booshu u jirto in ka yar 100 talaabo, sida uu sheegay Nabadoon Yuusuf Cali Dunga oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka. Kobtii Xarrax oo boholi goysay bohol baa jartay kawu, booshaas ceelka waxay u jirtaa 100 talaabo. Rakaan magaaladana waxay u jirtaa 2 kilomitir. Waxay sugtaaba waa magaalada iyo matoorkay kiciso oo ay qaado bay jirtaa. Horta markii hore waxaan leeyahay Ilaahay naga joojiyo, naga xiro dhulgu ay weeye sabab Ilaahay baan ku go'een. Tan kale waxa weeye isduwaha wasaaradda deegaanka ee heer degmo Xoosh Maxamed Ismaaciil ayaa booshan ku tilmaamay inay tahay masiibo deegaan oo aan dadka deegaanka kaligood waxba ka qaban karin. Booshaas ay tahay masiibo kusoo wajahan degmada iyo ceelkaba, ka tabar weyn tahay oo wax deegaanka ka fayn karo ma uusan aha. Marka waxaan rabnaa dadka ee dadweynaha deegaankan ka soo jeeda, ma qurba joogta ahaato, ma ganacsatada ahaato, hay-adaha dowladda kulli, inay wixii ay ka qaban karaan. Maamulka degmada dhowr jeer oo hore ayay isku dayeen in habis ku tashi ah wax uga qabtaan boholahan, balse haatan halka ay marayso waa mid awooddooda ka baxsan, sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Xarrax Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Saalax. Arrinta ugu weyn oo u baabiisay waa boholahaas oo u jira hadda ceelkii weynaa oo degmadu ahayd oo lagu dhisay waagi dhowr milyan dollar, 800 oo tallaabo, adigu wax 1000 tallaabo ka yar. Muddana aanu qaylinayna ilaa 5 jeer iyo 6 jeer degmada iyo dadka isku tashiga degmaduna ay waxyaalo badan isku taxalin ka qabtaan. Kana qaban waayeen boosh bool aad iyo aad ugu adag tahay. Dhinaca kale magaalada xageeda aad iyo aad buu uga soo gashay booshu. Degmada Rako oo ku baahsan dhul daaqsimeedka oo loogu talagalay xooluhu inay aad iyo aad ugu dhaqsan ahayd, laakiin maanta isu bedeshay seera boholaad. Dooxada halkan ahayd oo loodan jira qorraxo aagaas iyadana waa goday. Kudmo oo dhan wax yar maaha intii kale bohol baa biibisay. Wasaaradda deegaanka muddaanu arrintaas hadaan shacabka degmada iyo maamulka degmada iyo nahay kala hadalnay, warbixintaana gaarsiinay ilaa iyo hadda in sannada intaana sanadkaas reer Rako iskama fadhiyeen. Waxaan korotaa iyo horumar bay tiigsanayeen inay wax ka qabtaan bay isku taxalujinayeen, laakiin shacabku waa ka taweynaatay. Ugu dambeyn, gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay dowladda, shacabweynaha Puntland iyo qurba joogta deegaanku inay kala qayb qaataan wax ka qabashada booshan. Hadda waxaan u baaqaynaa dowladda Puntland, arrintaas maanta waa naga farweyn tahay, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa degmada Xarrax inay nala arkaan dhibta degmada iyo shacabka qabaan. Waxaan oran lahaa booshaas waa bohol ku haysa degmada Rako khatar, haddii ay kusii jiidhaan ceelkaasna waa dumaya, magaaladana waxay galaysaa seere. Maadaama hadda xoolihii intaad daaqsin taayar baa haddeer wax u hadlay dooxada magaalada ku fadhido, intii kale bohol baa soo baabiisay. Annagu shacabka iska fiirsan mayna, waxaan rabnaa barsanteed 100% inaan qaadanno. Inta kale wasaaradda deegaanka iyo hay'adaha ku shaqeeya waxaan ku codsanaynaa in si degdeg ah wax looga qabto arrintaas. Axmed Xareed Gamuute, Puntland TV, magaalada Xarrax.